السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخياتا شرفتا يملقها لنا طاونا يساي ميلك استود عالم كتشوكتان وحال سو قاري حلقي يعني ويدين سو قدين شكري برنامج كيني نقايسيغا وراركا وتطبات كيبا حلقا نوكالي عاد كرداي هاتان ستار تي في حكومة دا وقرودين كيه هاي موسى بيحي عبدي وحاي دوان سو عليسي قار كميدا هانتيدي قرانكا ومركا هوريلو قوريشيي qaar kamid ah shirkadaha gaarka loo leeyahay waa amurta aanu gudahaanba ku eegi doono barnaamijkeenan naqaysiga wararka waxaa barnaamijka ay gara qayb qaadanaya ugaas abdullahi koosar ali oo baashay midig fadhiya iyo yasiin arase oo dhinacayga bidix fadhiya ku soo dhawaada barnaamijka waan dhawna maxamed sida aanu la wada soconno hanti badan oo dawladdu ay rahayd ayaa gacanta shirkadaha gaarka loo leeyahay ku wareegay xilliyo kala duwan oo xukuumadaha Soomaaliland u kala dambeeyay ay ku wareejiyeen. Hantidaasi waxaa qaar ka mid ah dhowaan gacanta xukuumadda dib ugu soo dabaalay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hantidaas waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsanaa kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Birbirre. Waxaa kale oo jiray oo yana dhawaan lagu soo wareejiyay gacanta dawladda amniga madaarka magaalada Hargeysa iyo hoostada baabuurta la dhigto ama parkinga. Haddaba guud ahaan waxaan jecelahay bal inaan ahmiyadda ay arrintaasi leedahay hanti qaran ku leeyahay oo gacan dadweyne gashay ama shirkada gaar loo leeyahay oo haddana dib gacanta dawladda ugu soo noqotay ahmiyadda ay leedahay aan ku horeeya Yasiin Alasay aad baad u mahadsantahay maxamed wasaas sheegtay hantii fara badan oo ama dawladii kala dambeeyay ku wareegtay gacanta dadka rayidka ah ayaan moodaa in imika horeenteedii qayb ka mid ah soo noqonayso hantiyadaasu sida haamaha shidaalka iyo maxay ahayd toolada adeegyada ay dawladdu qabato waxay haamaha shidaalka oo kale tusaale ahaan u yihiin dawladda dee inay marna dakhli ka samayso oo ila dakhli oo dawladda way ahayd marna waxay u ahayd dawladda inay adeega ay dadku ganacsada u baahan yihiin sida weel ay ku kaydsadaan ay ganacsada tartamaysa dhex ugu ah u ahayaan dawladdu ayaa u ahayd oo hantidaas dee inta badan dawladdu weelka dadka kumbaniyada privatekina way siiyaan dawladduna uba maamusha hadba dawladdu waxa weeyaan siyaasadda ay ka leedahay waxa weeyaan inaan weelkaasuna dayacmin dadka ganacsatadiina aanay tartankoodii wiiqmin haddii iyagu isku hayaan marka arrintanu dee waa mid ka mid ah tallaabooyin hore loo qaaday oo ku dhiirasho leh adeegyada kale ee sida warqadda ama xaashada wadamarista iyo liisanka wadada gaadiidka oo iyagana dawladdii siiraanyo maamulkii siiraanyo isagana la wareejiyey waxa uu ballan qaaday wasiirka gaadiidku inuu soo celin doono weli ma soo celin taasuna waxay keenaysaa kale in idana dakhligii dawladda oo waa madad eegto warqadda xaashada maxay ahayd oo wadamarida dibadda ayaa lagu soo sameeyay qof brefada oo suuqa jooga oo aan company lahayn oo company daabaco xaashiyo aan waraaq ahaan lahayn ayaa inta la siiyay la dhahay bilow dawladda waxay soo sameysaa waraaqa marka lacag adag buu qofka hoostay ka saaraya dollarra ama keenaya ama idii ku soo sameynaya xaashidiyo sameysan buug dalka keenaya lacag adag oo intii ay xataa markaa u qalmaysa qiimo ahaan ka badan baa la siinaya taasu lacag adag way naga baxaysay waxaanay keenaysay dawladda hay'adii u qaabilsanayd inay adeega qabtaan sida madbacadda qaranku oo kale iyaduna inay magaranaysay ay baabaado waayo shaqaalaha ka shaqeeya madbacadda qaranku ma qaataan mushahaar beerulka kuma jiraan adeega ay qabtaan unbay ku qaataan mushahaar madbacadii qaranku beriyaha hadda waa iska hagaastay sababtu waxa uu hagaastay adeegyada qaranku qabanaysa baa la private secretary ama niman ganacsato gaar ah la siiyay kuwana dibadda tageen iyaguna si fudud bay mujadi uga taajireen iyagu xataa aan wada qandaraas iyo xeer la marin ayay noqotay marka waxaan leeyahay hantida dawladdu dee adeegyada dadka u qabanayso kama doonta faa'iido adeeg hufan oo nadiif ah dawladdu siisaa sidoo kalena waxay siisaa wax loo yaqaano tartanka ay ka dhexeeya ganacsatada ay gudahooda ku wanaagsan weelalka qaar marka dawladdu waxaan leeyahay waxay soo ceshatay haybadii dawladnimo oo dawladdu adeegga qabato ka mid aha weelalkani waxaan lagu adeegaysha waa tahay ugaas cabdirisaaq maxaad raacnaysaa inta adigu waan aada baad isalaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu horta agab weeye agabkii shidaalka qaranka lagu shubayay haamaha shidaalku
waxay ka mid yihiin astaanta koowaad ee qaranka. Haddii xukuumaddu ay weydo meel ay kayd dhigato shidaal, waxay noqonaysaa way banjareysaa, banjar baa ku dhacaya. Haddii ay wixiina kale lifnaan waayaan wixii qarankan lahaa iyo ganacsatadu waxay leeyihiin, haddii ay laba kale noqon waayaan dee mushkiladeedu wey. Buuq fara badan baynu maqlaynaayo nimanka ganacsatada ka dhacaya oo ay leeyihiin dakhli fara badan baa laga baxay hadday haamahay tahay iyo hadday tahay shidaalka kaydkeennoo yaalaba. Anu waxaan qabaa shidaal cid u diidaysa ma jirto oo ma lahaa shidaalkeenna, laakiin agabkii qarankan lahaa ee hantidii qarankan ee ummaddu lahayd iska soo celiya marka la leeyahay waa waajib qaran. Mar haddaan lahaa inaan ku shubana shidaalkii oo ma keeni kartaan shidaal, waa anagaa keeninadii haddaan lahay xukuumaddii haddaana lahayn. Dee waxaan leeyahay adeer xaq baa laydugu taagay. Na xisaabiya marka leeyahay da xisaabtama oo si wanaagsan intaa xisaabtantaan wixii kharashayda kaga baxay dhugmatigiisana keenadee waa sax. Laakiin waxaan lahayn dhugmati, waxaan filayaa inaanay ahayn wax lagu xisaabtami karo, wax suuqa lagu bixiyo kale dee masalan laba qof wax siiyey. Waxay noqonaysaa wax dee qaran lagu xisaabkano oo dee haamihii baa intan laga galeeno, maxay baa intan ku qabanayo, maxay baanu sinimaha. Markuu leeyahay madaxweynaha qaranku war la xisaabtamo, wixii aada xisaab xaq u leedihiinna keena, wixiina iska soo wareejiya xaq baa lagu leeyahay. Intaa wixii dhaafiisani waa dembi qaran. Inta aynan dembi gaarin sidii lagu wareejiyey markii hore haamaha loogu wareejiyey shirkadahan ganacsiga ah, miyaanay raadraaci iyo waraaqa iyo xisaabtan iyo lahaynoon meel lagu haga lahayn? Maxaa muranka iminka dhalin kara ama aan dacuudka ah waxbaanu gelino, qarash baa nagaga maqan, maalgelin baa nagaga maqan, iyo ninkama maqna, maxaa muranka dhalinaya? Horta xukuumadda cusubi waqtigan waxaan la wareejiyey waa xukuumaddii uu maamulayay axmed maxamed maxamed siraay. Xukuumadda hadda joogta kumay dhiirateen haddii hayso wax cad, haddii ay hayso wax cad oo kaga baxay dee dakhliga intaa lagoo dhugmatigoodu yaallo, waxa o dhan dhugmatigiinu waa kan, wixii lacagteedina wataase hooya, wixii kale iska soo wareejiya hantida qaranku lahaana. Laakiin waxaan lahayn weyidii, waxaan lahayn sharkadii total laga wareejiyey meeshan, horta de meesha u hagaajisay agabka ciddii hagaajisay total bahay, totalna sidii loogu wareejiyey de weli weyn kaba wanaagsana total dee wayagu waaba sharkada ganacsadee. Mar haddii la leeyahay war xisaabtama deenaana waxba hayn un bayla muuqata aniga waa tahay. Yaasin, shirkadaha haamaha haatan lagala wareegay ee gaarka loo leeyahay waxa ay ku andacoonayaan in ay haamaha maalgeliyeen oo lacag kaga baxday, maamulkii hore ee ku wareejiyeyna arrintaa wuu deedafeeyey, adiguna waxaad ka mid tahay dadkii daraasooyinka ka sameeyey ee sida wacan ula socday xilligii hore ay dowladdu la soo wareegaysay iyo markii dambe ay dowladdu wareejinaysayba, arrintaas aad u aragtaa? Horta maxamedow, ganacsatadu inay haamaha la wareegto haddaynu ku yar noqono taariikh ahaan duruuf baa keentay oo weelka dowladda leh lagiisa ganacsatadu waxay ahayd weelka wax lagu shubayo shidaalkaabay lahayd. Markii ay kombaniga total lagala soo wareegay 2007 ee gacanta xukuumadda kusoo wareegtay, maamuladii ugu kala dambeeyey ee ay xukuumaddu u magacowday way dayaceen baa la odhan karaa haamihii, waayo markii ay cabasho badan madaxtooyada Soomaaliya usoo gaarsiiyeen ganacsada haamuhu ayay yidhahdeen yo haamaha shidaalkii weel aan ku shubanay uu liigayaa, ubaddu ku daadanayaa shidaalka iyagii, sidoo kale maxay haytoolay waa la dhuranayaa habeenkii iyadoo lagaa marqaadan, marka waxay gacan aamina kuma jiraan. Marka waxaan jeclaan lahayn haddii dowladdu mas-uuliyaddaas ka gabtay ama ka gaabisay inuu lagu wareejiyo xukuumaddu lacagta laga qaado haamadaha khidmadda ama serviceka miisaaniyadda qaranka toos uguma dhacaan, waxay tegi jireen madaxtooyada qaranka. Madaxtooyada maadaama lacagta hadba loo keeni jiray qofka hadba maaraya haamaha loo magacaaba gacanta beriga wuxuu ku lunsan jiray lacag badan ay ku lunsan jiray inta aad ka timaada. Tii waxay keentay inay nimanka ganacsada cabashada dowladdu u dhigan ugulaato oo tira war nimankan haddiin ku wareejino in lacag cimka ka qaadano maynaan ka faa'idayn, wayn ka faa'idayn, lacag baabayna siinayaan. Adugu waxay noqotay degiyada masbaal ka iibsaday nimankii ganacsatadahii heshiis cad kuna may gelin xukuumaddii markaa jirtay oo lacagtan ay bixiyeen caddaynaysa cadadkeed iyo cidda u shubeen caddaynayso. Lacagta laba siyood baa bixiyeen, lacag kombani kuuriyaana baa la siiyey oo dayactirka lagu sameeyey haama, lacag cadna waxaa la siiyey markaa xubno ka mid ah xubnihii markaa joogay dowladda ugu tunka weynaa
ee markaa wasiiradaha si aan toos ahayn oo aan sharci ahayn sida aan toos ahayn waayo miisaaniyadii 2016kii bay ahayd inay ku cadaato dakhliga dawladda oo markaa la yiraahdo lacagtaas waxay naga soo gashay 6 milyan iibkii kiradii aan kireynay hama miisaaniyadaha dawladda mar walba lagu shumin qolada ay imka barta haamaha leh ama ganacsadu qaladka ay sameeyeen waxay tahay niman bay suuqa lacag ku siiyeen lacagtoodii imka kale yiraahdo heshiis been galay Soomaaha 25 sano lid ku wareejin maamulka haama marka 25 sano lid ku wareejin maxaa lacag la ka qaaday dawladdii hore anaga lacagtaas ay naga qaaday sida la idin ka qaaday weyna markaa ku dhacda qasna dawladdu leedahay ama bankaada ama daabshil akoon ay dawladdu kuleedahay ku shuban markaasay dawladdu inay ka qaaday cadeynta sidoo kalena lacagta cadadka la cidayda tirib bixiya weynu madaxweyne bixiyay oo idinku lacagtaas soo bixiyo ii soo shuba oo u shubteen wali alaan ma hayaan qofku warqad cad oo ah lacagtaas soo shuba sidee kula wareegeyna marka sharciyan la eego waxay ahayd marka laga hadlay golaheena buuqii ugu badnaa 2016 wuxuu ka dhashay wareejinta haamaha shidaalka waa la isku gacan qaaday baa dalfadhigii 30 August buu 2016kii ayaa golaha wakiiladu gacantaa ugu qaadeen haamaha miyaa la wareejiyay mise lama wareejiyo 4 iyo 4 xildhibaan baa looma wareejinayo 9 xildhibaan waxa ay wala wareejinayaa markii go'aan gola la gaaray ee madaxweynihii loo gudbiyay siiraanyo go'aankii golaha madaxweynaha siiraanyo madaxtooyadiisa way soo diiday waxa jira go'aankiina waan ka noqonay ee haddana dib u fariista oo maxay ahayd tolay ansixiya arintaas waxay sharciyan way qaldanayd waayo go'aan gole markuu madaxweynuhu soo saaro gole uu go'aan gole noqdo go'aan gole madaxweynuhu ma soo celin karo laakiin madaxweynuhu soo celin karaya xeer mashruuc oo ay baaskareeyeen xeerkii ayuu runa xeerkii ku diiday wax ka beddelay kaabid ku sameeyo go'aan gole madaxweynuhu diiday iyaguna waxa jira go'aan kale dib shalay baan codeynay maanta codeyn mayno way nigi ogeyno dabaashiya suu ka saareen gudoomiye cirro warka shirkadoonku taas waxay keentay dawladdii markaa intay tiri golaha uma baahnin inay ARR u gelisay meeshii si jujuub bay ku wareejisay ganacsadii gacantooda waa tahay haddii aan ka dhexgalo dayactir baa lagu sameeyey shirkad kuuriyaan aad dayactir ku sameysay qarashkii ayaa bixiyey markaa bixiyey ganacsadaa bixisay lacagta lagu dayactiray ganacsadaa bixisay cadadkeedii waxaa mar lagu sheegay 3,450,000 marna 3,700,000 mar walba taas dawladdu haddii la yidhaa waa la siinayaa oo imika hadduu isla xisaabtan saxi dhaco maacuunka dawladdu ay lahayd wixii ay geliyeen dawladdu uma diidana mid un bay laagsa shuruud u tahay cadadkeeda contractka kombaniga siisan yar sidhadii cadaynay in lacagta la qabtay keena weeye marka taa la isla cadaynay intaasaa naga gashay waxaa la weydiinayaa 3 sano ayaa haysateen haamahan sidaasno adeegii shidaalka weelkan dayna dawladda lahayd iminka iyagu waxay ku doodayaan Soomaaha Maxamed waxay leeyihiin 12 milyan baan laga qaado haddii 12kiiga milyan aan ku shaqeysan lahayn waxay noo dhali lahayn lacag badan waxay noo noqon lahayd 20 milyan dhowr 20 milyan Soomaalaha dee weelkan dawladduna iyagu ka kireynaysa kira ka soo gelisay kiro haddii 3 sano kira dawladdu ka soo gelisay kiradii dawladdu ma loo xisaabinaya maacuunka dawladda lahayd sanad kasta imisa ay naga soo geli jiray 20 milyan ku dhow nimanka waxaan ku yeelnaa dhowr 20 milyan baa la oranaya marka taas waxaan ku tusaysaa haddii la isla xisaabtan laakiin iyagu waxay daydayaan dadkana inay u sheegaan kala baqayaan lacag iyagana ka soo baxday xukuumadda gacanteeda inay gaarin oo dhaxal lagu qabtay oo aanay oran karaynin annaga wasiirkii markaa meesha ka talinayay baan naga qaaday ama wasiirkii maaliyadda markaa joogay baan sinema markii madaxtooyada siinay ama annaga wasiirkii ganacsiga naga qaaday ama wasiirkii howlaha guud markaa joogay baan naga qaaday ayay kala maagayaan taasuna hadday soo baxdo wasiirbaad siisay dowlad maasin dowladdu waxa uu hadlayo markaa head of state madaxweynaha madaxweynuhu markuu go'aan sidaas oo kale lacag lagu qaadanayo ama lagu soo xareynayana isaga ayaa warqada qora warqada markuu qoro madaxweynuhu wuxuu xustusaa in lacagta lagu soo rido qasnada dawladda qasnada dawladda marka ku shubaana rasiir baa loo jiray in lacagta laga hayo hadday maanta rasiir sitaan cadeynaya in qasnada dawladda lacag intaa laga u shubeen madaxweyne kasta oo Soomaaliland yimaada nimanka lacagta u siinaya waa tahay Ugaas Cabdirasaaq waxaa soo baxday in xilligii xukuumaddu ay gacanta ku haysay haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbere uu dayac fara badani ku yimi oo liigaysay oo markaa xukuumaddu ay wadi kari weyday adeegyadii halkaa ka socday markaana ay iska wareejiyeen iminkadan lafteeda inkasta oo dad badani ay taageereen oo u riyaaqeen inay gacantii xukuumadda haamahaasi ku soo noqdeen haddana dhinaca adeega iyo dayactirka howlaha ka socda haamaha shidaalka ma dhici kartaa in sidii markii horeba dhacday xukuumaddu adeega ay kaadka weydo kulley waa kala dee shakhsiyaado xukuumadda hore ahayd
waxaan ba wareejisay de dhibtan iyo buuq iyo mushkiladan ba keentay madaxweynaha haatan talada dalka hayaa wuxuu isagu raadkii talaabadii ugu horreysay uu qaadayba uu inoo sheegay inuu hantidii qaranka lahayd uu gacanta qaranka dib ugu soo celinayo marka dhifan baaba u dhexeeya de horta labadaan inee talada dalka kala maamulayay dekan madaxweyne imika joogay madaxweyne hore dhifan baaba u dhexeeyo denna wuxuu ninkaa qaranka dhan wareejiyey ilaa xukuumaddiisi iyo dalkan isaga islahayd dee ku ogaayo dalkan isagaa mas-uul ka ah madaxweynaha waa ka imika haatan jooga imika talada dalkaayo waa mid madaxweynahan le war wixii ummadda iska keena laakiin way kala duwan tahay iska keenada iyo in adeega iyo howlaha ka socda laga adkaado oo ay shaqeeyaan oo tusaale ahaan hamaha la dayac tiro si wacan ay u shaqeeyaan baahsiin waddanka ku filan oo aan kala go-in la helo arrimuhu ay si habsamiya u socdaan horta mar haddaanay xukuumadda qaranka ee maanta talada dalka ka talisa ayna lahayn shidaalka annagaa keenay iska taga ee nin walba dee ganacsadii shidaalkii uu keenayo agabkii meesha yaalla uu ku shubanayo horta waa guuldii war alxamdulillah rabbi caalamiin waxa lagu mahadnaq weyn iyada laakiin xukuumad ahaan waxaa u taalla sidee u dayac tiran lahayd haamaha shidaalka dee ee aan cabashana uga timaadeen shirkadaha laga wareejiyen aan shirkad kale lagu wareejiyen ayaa xukuumadda laga yaqaanay madaxweyne muuse isaga madaxweyne had iyo jeer waxaanu leenahay shirkad markaad ka qaadasho shirkadaha kalea ku wareejine sida aada ugu soo celisay gacantii qaranku lahaa taha ku shaqaysa intaad meesha joogto ayaan madaxweynaha ku rutilnay waa tahay isla su-aasha had iyo gooraale waxaa carabka lagu dhuftaa ama lagu soo celceliyaa ama la yidhaahdaa ama waaqicaba laga arkay markaa dowladaheennii hore iyo raadraacooda aad eegto in hantida qaranku leedahay dayac badan ku dhaco oo marka la eego shirkadaha gaarka loo leeyahay meelaha ay ka shaqeeyaan ay xoog badan yihiin oo dhinacii danta guud iyo hantida guud ee qaranku had iyo gooraale ay dayac mudato haatan haamaha kusoo noqday gacanta dowladda isla su-aasha dad badan baa ka webinaya in dayac ku iman karo adeegyadii la buuxin kari waayo sad arka wallaahi maxamuud waa saa sheegtay waayo aragnimadii laga dhaxlay markii ay kombanigii weynaaye totale faransiisku maamulayay iyo markii shanta sano ay dowladdii hore maamulaysay iyo saddexii sano ay maamulayeen ganacsada reer somaliland waxay ku tusisaa farq weyn inuu dhexeeyo waxaa la odhan karaya markii ay ugu wanaagsanayd marka laga waayo 98-kii ama stskashinkii baa lagu wareejiyay total 2012-kii bay hayeen ilaa intaa shidaalka waddanka imaada uu yaraa oo uu koobnaa haamaha markaa shaqaynayna way koobnaayeen laakiinse laba waxbay faa'iideynaysa gacan ku haynta total marka waxyaabay ugu wanaagsanayd reseefka ama keydka shidaalka wuxuu ahaa standard uu joogta tayada shidaalka imanayana standard buu ahaa waayo waxaa shidaalka u qornaa naaftada waxaa ku qornaa 120 maxay ahayd tolay kun oo foosto 200 maxay ahayd tolay mitr cube oo foosto inay ku jiraan mar walba oy reseef adan naaftada xagga 200 mitr cubena ay ahaayeen maxay ahayd tolay 12,000 mitr cube ay mar walba reseef u ahaayeen qaranka oo intaa wixii ka sarreeyo la iibinayay kolba suuqa lagu kala iibinayay waa haddii dalku maadaama dagaal ka sokeeyo kasoo doogay xuduudihiisuna iska qalaasa badnaayeen markaa total waxay u wanaagsanayd markaas go-aan ku haynta tayada shidaalka dowladdaa timid dayacii ugu badnaana u yimid markaana waxaa kordhay baahida shidaalka loo qabay oo dadka dhaqaalahoodu baa yar fiicnaaday baabuur badan baa waddanka timid laakiinse maxaa ganacsatay shidaalkeenisa ku dhacay weelkii shidaalka ku dhufanaya ba dayacmay markii loo baahday in weelkii dayacnaaye dagaalyo sokeeyo ku daranyoobe la dhiso may dhisin saddex jeer baa ganacsata lacag laga qaado la yidhi lacag horumarina keeno oon idinku dayactirna sheer way bixiyeen laguma dayactirin mar waxa waddaa lagu dhisay mar waxaa lagu yidhi beebabkan bahlada lagu shubaa lagu kordhiyey waxyaabaha ugu badana ay ka cabanayeen waayadaa waxaa ka mid ahaa in habeenka shidaalkooda la dhacsan jiray iyagoon bilo amarka haysan la dhaamin jiray oo suuq ay geli jiray marka dayacii ugu xumaa waxay ahayd haddaan si kale u nahno markii ay dowladda maamulaysay markay ugu fiicnaayna waxay ahayd markii ay ganacsada maanta kala soo wareenay maamulaysay laakiinse dee lacag baa dowladdii ka baaqatay laakiinse nimankan maadaama weelka iyagu lahaa shidaalka lagu dhacay iyagu lahaayeen weelkii way hagaajisteen waanay maamusheen marka waxaan leenahay dowladda maanta waayo aragnimo ugu sugan iyo cibro labadii jeer ee ugu dambeeyey ee marna dowladdu maamulaysay marna ganacsadu maamulaysay sidii ay ganacsadu dayla dad jabaniis iyo maraykan uma yeedhan waxaa maamulaya reer somaliland in waayo aragnimadii ay 19 ku maamula ay ka barato dadkan ganacsadaas ay ugu ilaalinaya inay ugu ilaaliso weel agabkooda maxay shidaalkooda maamulkii suubanaana ay samayso waa lagu yaqaanaa qof marka meel loo magacaabo
maadaama uu sidii waxa joogaysaa sanad ama lix bilood inuu ka fikiro un sidaad hanti u samaysata oo weli toddobadii sane ugu dambeeyay dowladda siinaayo inugu abuurantay in kursiga siyaasiga lacag laga sameeyo. Waad arkaysaa maanta baabuurta dowladdu ay wadato waxay ku baaba-aan sanad kasta dowladda ilaa 100 gaari baa loo iibiya, wuxuu ku baaba-aa gaariga dowladdu lix bilood. Waxaad arkaysaa gaari kumbani leeyaho toban sano shaqaynayay. Waxaad arkaysaa marka mar kastoo shirkadaha gaarkii wuxuu way ilaashadaan inankana wadana lacag wanaagsan baa la siiya, inankana waxa lagaada waxaad ku shaqaysan sabo weelka aad noo hayso, weelka aad suunaysa u dhaqdo lacag wanaagsan baan ku siinayna. Marka dowladdu waxaan leeyahay maanta xukuumadda cusub iyo maarayaha cusub cibriyo cashar baa kugu sugan labadii gacmood oo kala dambeeyey maamulka haama oo ah xukuumaddii iyo ganacsatadii. Ganacsatadu maanta hadday soo cawdaan oo ay ka cawdaan way mar iyagaa tartamaya weelkan sidii loogu shuban lahaa, iyaga kula tartamaya. Maanta markabka markuu soo istaago weelku buuxo, kii kalena markiibii soo socdo wuxuu u baahan weelu ku shubto. Waanu marka xataa sidaad ugu kula maamulasa istooga maanta u yaala dalka iyo imanaya, waanu safarkiisu xilligu imanaya keena maalin kasta inta ka baxaya taqaanaa xilligu soo xidhanayo haantu kusi shubanayo ilaa weelkan aad u kala hortaa sa wayna taqaanaa. Waana iyaga laftoodu marka suuqa ku tartamayaan adigu shuruucdii iyo nidaamkii way u dhaxaysaa ee dowladnimo aad ku ilaalisaa. Laysatada qaarkood cadaadiso, qaarkoodna jaana siiso, kuwani way kacayaan. Waa sababihii ugu badnaa ee iminkana shirkadaha iminka markay maamulayaan shirkadaha gaarkii kombaniyada qaar baa waxay kasoo cawdeen bar shirkadaha kombani waxa dowladda lagu celiyo. Sababtu waa maxay? Shirkadaha shidaalka oo kale tusaalahan hadda tusaale soo qaaday Rirsi baa laga cabanay. Haasba waxa la yidhi Rirsiba maamulkan iyo waxaan leh markaa shidaalka markan keeno waa nagu yareeyaan waxaan doonaa tartan. Markii dowladdu ay gacanta ku haysayna Rirsiba laga cabanay. Maanta marka waxa loo baahan yahay Haas iyo Rirsi iyo Some Oil Some Petroleum iyo Cali Waraabe inay sharci ay ku tartamaan oo saxa dowladdu u dhigta iyo weelkoodaas weynaxana agabkaasoon ka diyaamin. Markaa dowladda waxaan leenahay waayo aragnimadii dowladda looga bartay may fiicnayn, maanta lagase waxay yaalay taxaan muusano shantaa sano labada sano ugu horeeya ama halka sano ugu horeeya siduu haamahaas ay u maamulo ayaa tayada dowladdiisa markuu eegay. Marka wax la odhan kara wax badan dowladda kula soo wareegto gacanta dowladda oo shacabka ka soo wareegto sida leydhkii iyo adeeg fara badan sheegi doono. Dhinaca kale marka la eego hanti badan oo kale oo gacanta dowladda ku jiri jiray ama dowladihii hore ku jiri jiray ayaa ka baxay oo shirkadaha gaarka loo leeyahay ku wareegay. Waxaa ka mid ah warshadii xoogga korontada ee laydhka, waxaa ka mid ah biyaha. Sidaad u aragtaa in iyaga qudhoodu ay ku habboon tahay in ay dib ugu soo noqdaan gacanta dowladda, ahmiyad intee leeg bay leedahay? Waxaan qabaa haddii allah wadulayna gaarsiisa ugu dhaqsiyaha badan leh in nimankaa ganacsadee lagu wareejiyey adeegii bulshadan lahayd hadday leydhkii tahay korontadii hadday tahay biyihii. Horta waa labada ugu muhiimsan, biyaha iyo leerku. Waxaa soo raacaa dee kolley marka leedhaa waxay bulsho ku noolaanayso raashinkuna uu soo raacaa. Laakiin horta biyihii iyo leerkii dee argeysumbaan la wareejiyana wax yaalla iyo wixii kale waa la wareejiyay. Horta biyaha warshadii leerkii argeysana waa la wareejiyay oo laba nin oo ganacsatayaal baa lagu wareejiyay. Meel walba nimankii ganacsatada ahaa ee dee shaqaysanayay wixii ummaddan lahayd unbay ku shaqeeyaan. halka ummadda ugu shaqeyn lahayna dee wuxuu keeni lahayn wax soo kordhayn qaranka wax ku soo kordhin lahayn hidaadooda guud ku soo kordhin lahayn ayaa adeegii ummaddan lahayd ayay ku shaqeynayaan. ka madaxweynaha waxaan leenahay madaxweynow sida ugu dhaqsiyaha badan leh saad haamahaan ugu soo wareysay qoladii warshadii korontada qarankan lahayd gobolada dalkaba ahaatee amba Hargeysa noqoto amba Awdal ha noqoto amba gobolada dalkaba ahaatee iyo wakaaladii biye la wareejiyeyba sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaad soo wareysay lagaga fadhiya. Waa tahay caalamka marka aynu eegno labada qayboodba way ka shaqeeyaan suuqa hantida gaarka loo leeyahay iyo kuwa qaran, gaar ahaan biyaha iyo leyrka oo kale. Waa nafti baa la yidhaahdaayo, waa muhiim. Oo markaa inta badan dowladaha adduunka xitaa kuwa horumaray kuma sii daayaan oo keliya ganacsada gaarka loo leeyahay, ee waxaa jira qaybo ay gacanta ku hayaan. Wallaahi horta dee innaga boobka ku dhacay qarankii guud markii uu dumay ee laga soo doogay ayuun baa dalkeena ku wada dhacay ganacsigii. Waxaanu loon karayaa waxay ganacsatadu way ka hor hana qaaday nidaamkeena dowliga, maadaama nidaamkeena dowligii soo dhismaayey
oo beelo la heshiisiin iyo hub ka dhigid iyo doorashooyin iyo waxyaabo mar walba la xeerinay jiray ganacsigu uu ka orboday markastoo sharcigu soo yar kacayo soo diirayna ganacsatadu waxay isku dayeen inay sharciga laftiisa la falgalaan oo shuruucda xataa golayaasha laga ansixinayo saameyn ku yeeshaan marka waxaan oran karayaa dowladnimadeena wax ka horreeyay ganacsatada ama ganacsiga ku xoogaystay waana sababta uu la wareegay waxaanu ka faa'iidaystay dee dowladihii markaa soo doogaye ku hawlanaa waxyaabo kale ee inay magaranaysa adeegyab sameeyaan laakiinse labada shay leedhka iyo biyaha inay dowladdu ka madax banaanaato ama ka gacan banaanaato maaha laba arrimood labadaba waayo waxaan uga madax banaanay haddii ay macaadoonayso inay brefet ku wareejiso waa in sharci wanaagsan oo iyagana ilaalinaya dadka muwaadinka u khidmeynayana ilaalinaya oo aan dee qiimo qaaliya ku noqonaynin oo aan iyaga dhab lafjab ku ahayn ganacsatada waynu jiraa ay dowladda korka igad yeelata leerka oo kale dowladdu way wareejisay ganacsatay ku wareejisay haba ku wareejisay xeerkii golaha laga ansixiyey ayay shirkadaha ganacsiga somaliland isku dayayna xeerkii maxay ta saameeyaan xeerkii waa la ansixiyey xeerkii labada golo way ansixiyeen madaxweynuhu hor yaalla maanta waxaa shirkadaha qaar ka oolaynayaan madaxweynaha inaanu xeerkaa saxiixin ee uu golaha dib lagu soo celiyo si ay u qaabeeyaan sida iyagu ay doonayeen xeerkaas muxuu odhanayaa shirkadaha ku hawlan leydhku way u tartamayaan suuqa shirkad ka mid a waalaniyaan loo tartamine shirkad kastaba bartay maanta joogto ha ka shaqaysato iyo aana isku tallaabin oo tusaale ahaan oo kale shirkadda maanta doonaysa inay burco leydh ka samayso shirkadii hore burco jirta ugu soo geli mayta suuqaba ku leeda haddaad doonayso inaad hargeysa timaado dad kombani leydh la keento ama solara amaba mid hawida aad ka dhalinayso dabeysha ah waxaa oranaysa kombaniyo hore aad joogatay dowladuna marka qofka loo xidho suuqa ee xeer u xidhaya uu jiro waxay taas noqonaysaa in shee inaan tusaale ahaan oo kale ganacsiyada yaryar ee maanta somaliland ka jira waxa ugu badan ama warshadaha yaryar somaliland ka jira waxyaabaha ugu badan musalafaan waxa weeyaan shidaalka ama leydhka tusaale ahaan o kale maherada haddii qof kastoo meherada haysto kafateri aad weydiiso bishii maxaa lagu soo qoraa kun doorari said buu koranay dee leydhkii maxaa keenaya hal doorar buu ku dhowdhowyahay halkan yuni marka waxaad arkaysaa qaaligan waxaa keenaya nin ganacsado si doonaya inuu investment meel gashado 5 million 3 sano gudahood ushadiisi miliyo wax ka badan soo noqdaan marka dowladdu barta waxay keenaysaa dee inay dadkii dhibanaadaan ganacsigii ma hanan qaadayo dadkii danyartee guryaha waxa lagu qaaliyanayaa iminka waxay soo kordhiyeen leerkaa isticmaal hadday laambad ku baxaysa iyo haddii kale annaga bisha 10 kun baadnaad siinaysa dee arrintaasuna uu dadka ma diidi karo cid kale kuma ogola laakiinse haddii ay 5 maxay ahay tuulay leersina ayaacayaan way samaysmayaan tusaale ahaan oo kale anigu waa markan xaafada abiyo leer ka bixinayo hal leerh baa ka isticmaalay meesha hal kombaniyo sunbawer leerha baa isticmaala waxaa laga qaadaa 0.7 unitkii 0.78 hal 0.8 bun yar ku dhowey halkan anigu aan deganahay xawaadlana 0.65 laga qaada waayo xawaadla waxaa ka jira 5 shirkadood oo leerh aduu 4 waxaa ka jira indhabirti sunbawer gaafane dhowrna laakiinse halkaa sunbawer kuliya ka jirta marka waxay ku qasbayaan haddii qiimahooda aan siin waayo inuu gurigii madoobaado laakiinse bartan haddaan mid qiimihii ku qaalinkan kala tago tartankaas muxuu saamaxay oo tusaalaha ugu dhow qof kasta arki karo marka inuu suuqu tartan jiraa dowladdu waa inu ogolaataa tartankoodana ay korka egad yeelataa waa marka wareejinayso haddii kale waa inay dowladdu wax kasta sheer ku yeelataa oy sheer ku yeelataa leydhkii oy sheer ku yeelataa biyaha boorame oo maamul ahaan bay ugu dhex jiraysaa iyadoo dowladdu marna faa'iido doon maaha laakiinse siday nimankan u shaqeynayaan iyo wax ayay samaynaysaa dunida marka laga hadlayo privatizationka waddamada reer galbeedku ku xoogan yihin laakiinse dowladahooga gaamuray laakiinse marka ato asia waxyaabaha ku martay kombaniyada iyo wax kasta waxaa iskale dowladda china sawadanka ugu weyn maaha asia amaba dunida kombani kasta ilaa telecommunicationka ilaa construction companyga ilaa baananka dowladdaa iskale laakiinse sharci bay u dejisay sidii ay brefet ahaan u shaqeeyaan marka taas haddii dowladda inu nidaam ka qaadatana waa fiicnaan laakiinse hadduu ninka ganacsadihii shadus lakeysiyo xeerarkii inayna soo dhex maro dadku waxay ka dhibani waxa weeyaanun marxuun qaldaan maxaa la yidhi shicbikun ba culays ku fulaya muusna arrintaa waa uu ka warhayaa baan isleeyahay waanu ku baraaruga maanta xeerkaa hor yaalla ayaa u itixaana muuse xeerkaa korontada ee hor yaalla hadduu sidaa golaha labada golow kaga soo baxay ku baasmareeyana itixaankaasuba hadduu ku soo celiyo muusena waxay noqonaysaa weli waxay saameyn kula go-aanadii madaxtooyada shirkadihii dalka ka jira qaar ka mid a waa taxay inkasta oo shirkadaha gaarka loo leeyahay ay lafdhabar u yihiin dhaqaalaha waddan kasta haddana kama maarmaan shuruuc dhiirigelinaysa inay maal gashadaan dhulkooda
هدبا سيدباد او اركتا ان لا اسكو وافجين كرو ديخي جلينتا شركادها غار كلو ليهي دينا عمال جلينتي iyo hantida guud ee qaranku leeyahay ee u baahan in dawladdu ay door ku yeelato ama gacanta ku hayso bismillaahir rahmaan rahiim waxa kulay marka leela dawladnimo dawladnimadu waa shacab iyo xukuumad ganacsatadu shacabka ku jirta haddii noqoto ganacsatadu waxaan arki jirnay ganacsato shaqaysata oo aan dib u eegin wixii ummadan lahayd inay ummadu u shaqeeyaan oo dantooda ka shaqeeyaan oo si wanaagsan ugu shaqeeyaan ay dee waliba dee dadka ay saayiraad fara badan ay dee ay sameeyaan ganacsatada waqtiga ay joogto waayadii hore iminka laakiin waxaad moodaa ganacsatada iminka haatan joogta inayba u soo dhigteen ba wixii dadkani lahaayo oo dadkan doonayaan ba wuxuu inay ugu shaqeystaan sayidadkii markaa waxaaba iminka waqtidan dambe aad iyo aad waxaanu aragnaa dadkii masaakiinta aad buu dhibaataysiin dadkii danyarta dadkii danyarta wixii ay ku shaqaysan lahaayeen amba adeegoodu noqon lahaa ee dee noloshoodu noqon lahayd dawad gaarkii haybu maray maanta laakiin waxaynu uga fadhinaa horta madaxweynaha qaranku ma maanta looga fadhiya waxaanu isweydiinnaba iyo golayaashan qaranka haddii sharadijinta tahay haday dee ay tahay dee horta dhalin fara badan baa jiro qolada sharadijintu aada bay dhalin fara badan leeyihin culayska faraha badan leh ninka nimankii fududayn lahaa horta wayaga waxaad u jeedaa dhinacii shuruucda ama curintooda ama baas ama ansixintooda dee ummaddan iyo dadkan wixii dan u ah laakiin iyagu inta badan waxay eegaa intereska intereskuna dee qarannimo ku socon maayo qofku mar haddaad u dhaarato dalkan iyo dadkii intereska iska dhig sad adiguna noloshaada iyo caafimaadkaaga iyo danta ay danahaaga iyo reerkaaga ugu wanaagsanaado ummadda ugu shaqe wixii aad ilaahay ugu dhaartay hagaajiso dabeeto markaasay markay iyagu waxay fulintii ulaba fulintiiye dabeeto markaasay u tegaysa madaxweynaha soomaa iyagu waa shaqaysajin fulintii bay u tegaysa waxaad moodaa in la isku yar milmayo milan fara badani dhacay waa tahay yaasi sideebay kuula muuqataa oo ugu sahlan oo laysu waafajin karaa dhiirigelinta in shirkadaha gaarka loo leeyahay ay waddanka maal gashadaan oo lacagtoodu aanay qasnayskaga jirnayd ay tu shaqaysa ay u noqdaan iyo dhowrista hantida qaranka ee haddan dawladdu lasoo wareegayso tusaale ahaan wallaahi waa si wanaagsan waxaa laysku waafajin karaa horta xeerka maalgashiga ayaa waddanka jira inkastuu maalgashi marka isagu leeyahy dadka ajaanibka dibadda xeer u bahlay inay jiro kuwaasuna waxay nagu xidhaan ma iman karno haddaan bangiyadii caalamka in loo saamixi jirin laakiinse innaga kenya gudaha qof kasta oo muwaadin oo hanti leh oo meel doonaya inuu soomaaliya ama warshad ka sameeyo ama macdan sameeyo ama uu sameeyo maxay ahay tolay wuxuu diidayaa ma jiro mid un baa jirta qofka ganacsatadii wuxuu soranayaa lacagteeda kuu goyso wax ka weyn wixay u goonaysay oo inta dawladda jirta ama wasiirka hawshaa gacanta ku haya soo dhex maro ayaaba wuxuu doonayay wax weyn inu jarto taasuna waa tamarka dambe ku keenaysaa in wixiisi laga qarameeyo iminka weli ganacsatadiina may dhicin hanti ay leeyihin oo la qarameeyey hantii dawladdu leedi baa imika lasoo qarameeyey haddii laagishada ganacsada kusoo dhiirato inay howlaha qaranka lacagtooda meel qadan geliyaan way dhacaysa waxaan odhan karayaa hadaba waxa ganacsiga ugu badani noqonaya war wixii qofka ganacsadii ku maalgashanayo dalka baadaba shirkado badan baa jira coca-cola jira waxaa jira kuwa beedka kuwa waa kuwa furan yihin laakiinse markay noqoto adeeg ay dawladdu leedahay iyo inay wada yeeshaan maxay ahay tole xukuumaddu waxaa odhan karaa waa inay 50-50 noqoto ama 60-50 mararka qaar hadday ugu yaraato dawladdu waana 25% waa fartii qofa meesha soo fadhiisanay qof dawladda matala tusaale ahaan oo kale maanta wax ugu weynee dawladda la hadalaya hala goya soomaa sawirkii ganacsatadiinu maanta waxay idhahdeen waxaan ka keenaynaa habeen dawladood xaflad cumaan sibirkiyo daadsano furan oon ku baakage garanayno soomaaliland de buurtii cumaan unba inta lasoo taqiijiyay lagu soo raray soomaha tan berbere maxaa loo sameeyay waxaa loo sameyn lahayay ganacsataa doonaysa inay keligood la wareegto berbera ama hayb ha u isticmaalaan
أموقف مركا جناح سو تو وينو ده أنا كم با مال جلني هاي ده هذاني إني كنتو ده ده وحنا قيمة سمر كورة ورشيت السوبر كبر بري محكو كعيسى لأن ده وحكو كعيسى لب بقولين مليون لب ده بقولين مليون 30% هو حيران سو حكومة ده حكومة مركا هو حكيان سن لحد مليون وح هاري بقولي يا فرت مليون بقولي يا فرت كم مليون وحنا كبير نا استوك أما با سامبلي ده كان استياشة قفنا يالن مايو عدد إنت هكبرن شهرين تهكبرن لو أنا قف كعوبنا هو حيران يا 4% تسمح لي ديسا اني دولت مري كليا 25 يارتو انت سو كومبانيو كو سوبر دميدو كوغو بدن تومبا هيشو انت كلنا ويهرانين ماركا لوغو سو اوروريو 75 في كلاسدا او لاقتا سومالان لاغا سو قادو وايو هادو سيبر كاميرا ليب بين سومالان با لاغا ايبينيا سو كراتيما ان نظام نو عاس دولت سميسو وين او دولت ماركا دونسين و مال جليسو ماركو راي قيميسو kadibna turaado wuxuu ku baxay maalgelinta warshada sibirka ee berberi laakiin inta leeg baa u baahantay markii qubran la kaashanay lacagta inta leeg dowladu waxay yaraysay 100% inta soo lacagamka dowladu bixinaysa intii kale waxaan ka iibinaynaa saamilada ganacsiga dalka qof kastaana qofkiiba warqada lagu qoraya saamigiisa ugu badan intaas uu noqonayo marka qof kasta waxa oranayaa inuu saamigiisa noqonayo marka la ilaawayo intaas lacagtiisa bixinaya habkaasa marka adduunka lugu meel galiya luguna kontrola laakiin haddu hal qof kaliya yeesho 100% wax ka badan company-ga go'aankiisa inta isaga yeelanay dawladdu iyo dhan waxay imanay price marka qiimaha qaaliyan isaga qaaliyanaya laakiin mar walba inay dawladdu shirka ku badan yarata shan iyo toddobaad ka kale waanu fiiqsanaada dad kale duwan lahaada marka taas aan ugu oran lahaa waa tahay imika tan taagani haama shidaalka kaydka dadka qaar baa waxay ilaahdaan waxay ku qurux badan lahayd in halka maareeyo loo magacaabo gudi loo magacaabo ka arimisa oo hawsheeda wada gudoomiyeheedale sad waraqta wallahi taas waa wax ugu fiican inaga maareeyo marka laga hadlay hay'adaha madax banaan mid waa hay'ada xafiis oo khidmad xafiis u qabto kala kale ama hay'ada afooyinka oo report soo saarta ka horta ka afooyinka ama hay'adaha madax banaan ka hadlayno marka laakiin sidoodaba laga hadlaayo hay'ad adeeg u qaban sida ganacsato tartamay sida tan oo kale sida aviation ko kale sida bankiga oo kale board kama maarma doctor makamka bangigeena laftiisu wax la dhutiyo wax weeyaan hal qof baa shaqadii lagu siiday haduu xubno board jiraan oo siyaasadda ay dajiyaan ku dhaqayaan korka eegid bay yeelanayaan imiga tan laftoodu waxa ay inuu madaxweynuhu ugu yaraan shan qof magacaabo uu mid gudoomiyaha u yahay shan ta qof marka waxay dajin laayeen strategyad ama waxay maxay ahayday halkii lagu maamuli lahaa waxay yeelanayaan shan ta qof kalena de qof stock manager sidan loo maamuli lahayo loo malna wuxuu yeelan la kii howlgaliyihii agaasimiyi howlgelinta warsha manager buu yeelanaa wuxuu yeelanaa kii saadka logisticska uu yeelanaa wuxuu yeelanaa kii security-ga markay waxaas oo dhan ka shaqeynayaan golahan sare waxay mar walba u taagnaan laayeen in iyagu siyaasadii guud ee meesha lagu hagaajin sameeyaan mar walbana madaxweynaha iyo golihiisana horkeen laan warbixin dhameystiran laakiin marka gaariga odayga barta xaafadiisa imaado qofka jooga uu barbarowno degreen kulba gaari ku sii kaxaysto ee labada cisho dhex jooga climate ka kul waxaanuba waxay keenaysaa baylaha badan marka waxay saas sheegtay waxa ku fiicnaa golo in loo magacaabo maadaama meesha lacag soo saareyso ta golahanu baa laga sameyn la markastu goluhu wax wanaajiyana lacagtan soo baxaysa waa saas imanka lacagtu way dayacmaysa wayna ku baabaysaa dawladdiiba marka laga aamin ka baxaya imtixaanka ugu badan maanta dawladda mas-uuliyad waxa weeyaan dawladdii hore waa la aamini waayeen nidaamkii shaqo shaqeyn wada nidaamkeedii inay maamulto maanta taadu inay shaqeyso ayaa laga sugayaa ama laga rajeynaya deynu ku fashilmo maaha muuse marka waxaan ku fahayay saad aragtay arrintaa dhinaca maamulka maareeye iyo gudi boora bismillaahi raxmaan raxiim toddoba sanadood inuu gudi ku soo jiray waynu garanaynaayo intii xukuumaddii hore joogtay mar walba oo arrin la saarayba guddi baa loo diri jiray fani arrin ma haywa maamul wa agaasi waa maamul xitaa ma mar walba wax la saarayba amba maamul ha noqoto amba dee amba arrin baa noqotay guddi baa loo saaray laakiin haamaha shidaalka imika markaa maareeye loo magacaabay waa sax baan leeyahay maareeye waa okay waxyaabahan isleeyahay xukuumaddu sida ugu dhaqsaha badan la sanadka dambe ee 2019-ka wayna gacanta ku soo celisaa ee baahi weyn loo qabo waxa weeyaan daabicinta manhajka qaranka oo company brefada la siiyo la yiraahdo Hemabook maalinta weyd haddaad arki lahayd Hemabook store-kooda lagu iibiyo hargeysa oo dhan baa ku jirtay
dadku way neefqabatoobeen taas waxay keenaysay kombanigiiba markaa intuu la soo habsabtaa inuu iibiyo bartiisa ku iibiyo waxay ahayd inuu iskuul kasta xafiis ka furto ama maxay bookshop lagu iibiyo waalidku meel kasta uga soo dhacayo toonkiiba isku imanaya ta kale madbacadda qaranka soomaaliya maanta way fadhidaa waxaa u fadhidaa adeega ay qaban lahayd waxaa qaadash kombaniyo brefada kol haddii maanta liisankii iyo xaashidii wadamarinta la soo celiyey in la soo celiyo maxay ahayd tolay buugaagtii manaajka dowladda muuse bixi markii ugu horreysuu hadlay wuxuu u ballan qaaday reer somaliland in iskuullada somaliland kutubta ama buugta lagu dhiganayo dowladda bixinayso ilaa maantana iskuulladii may soo gaadhin sababtuna waxa weeyaan kombanigana wuxuu ka dalbaday alaabta laga soo daawacaya nairobi qolobo stoog baa u imanaya soo garatay ma waxbarashadana way bilaabantay taas waxay keenaysaa dee maxaa madbacadda ku taala nairobi wax looga daabacaya iyadoo madbacadda qaranka laga daabici karo marka waxaan lahay gacanta dowladda ku soo celiyo madbacadda qaranku ha daabacdo madbacadda qaranka miisaaniyadda soo socota 2019 agab iyo mashiin waxay u baahan tahay ha loo geliyo ha soo iibiyo bisha marchba dalka mashiinku ha yimaado bisha abrilba waana buwaagto daabacani dhammaan gobollada taalla dowladduna ay ku sii wareejisaa kombaniyo distribute gareeyo un oo intay u kala wareegaan sii iibiya laagiisa soo saaradda iyo soo daabicidda in iyadoo lahaato manhajka dowladduna wanu gacanta dowladda ku jira ayaa wanaagsan oo dee sumaddii dowladdu ay ku taalla laakiinse kombani gaaro oo 15 wasiiru xuray golo baarlamaan umuu xurin madaxweyne umuu xurin wasiirkii markaa wasaaradda waxbarashada cabdilaahi dheere ayun baa la heshiiyey heymabuug ku wareejiyey intii ka horreysana waxay inoo soo daabici jirtay hay-adda unicef oo freeba dalka lagu keeni jiray oo bilaash baa lagu heli jiray buuggii bilaash ayuu nagu keeni jirtay unicef ayaantina caruurteeni lacag ka siinay ayaan haddana kombani siinay markaasna haddana nidhi dowladda bilaashada ku siinaysa dadkii markaasa weli alaan la leeyahay buwaagtaana dalka yeman marka heema buuki waxaan oran lahaa anugu madaxweynaha faan ula fari kama qodna marka heema buuk sanad 6 bilood soo socda soo celisaa si miisaaniyadda 2019 ay ugu jirto madbacadda qaranka soo daabacda kharashkeeda lagu daro maxaad ku daraysaa aad baan qodobka aad baan ugu taageersanay saaxiibkay waruntii waxaan ku taageersanahay in madbacadda qaranku shaqeyso ganacsatada ciddii ka qaadanaysa ha ka qaadato laakiin wixii waa inuu gacanta qaran ka soo baxa gacanku bani hadduu ku jira dooxaagi waxaa ma noqonaya laakiin gacanta qaranka waa inuu ka soo baxa kumbani u qaata intaan ku taagsanahay aad buunaasan aad baad u mahadsan tihiin intaana waxaanu ku soo gabagabayneynaa barnaamijkeenii naqaysiga wararka oo aanu ku soo qaadanay hantida qaranka markaa ku jirtay gacanta shirkadaha gaarka loo leeyahay oo qaybo ka mid ahi ay ku soo laabteen gacanta dowladda kuwa kalena markaasi loo odrosayo in ay markaa dib ugu soo laabtaan iyana waxaa barnaamijka igala qayb qaatay oo ila gurfeynayey ugaas cabdi risaaq koosaar cali oo dhinacayga midig fadhiya iyo yaasiin calase oo bidixda fadhiya labadiinaba aad bayd u mahadsan tihiin waxaan kaloo u mahadnaqayaa xamse awowo oo dhinaca farsamada inaga kaalliinay